soo dhaweeda umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhaweeda, soo dhaweeda, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad aad baan ku salaamaya. Soo dhaweeda, soo dhaweeda umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhaweeda, aad baan idin salaamaya. Aad aad iyo aad baan idin salaamaya umadda soomaaliyeed, soo dhaweeda, aad baan idin salaamaya, aad aad baan ku salaamaya, alxamdulillah, aad soo dhaweeda, soo dhaweeda, soo dhaweeda, aad baan idin salaamaya umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhaweeda umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad baan idin salaamaya, aad aad iyo aad baan idin salaamaya umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhaweeda umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhaweeda, soo dhaweeda, soo dhaweeda umadda soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya, aad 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 baan idin salaamaya umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, aad soo dhaweeda, aad baan idin salaamaya umadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhaweeda ana noo deliisho insha allah bismi illaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, balaayo odhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowr aan noo kala qaadqaadi doono. Ugu horreysiinayo dilaalka siyaasadda. Dilaalka siyaasadda haddaad maqashaan waa ninka la yeyna waran cadde. Dilaalka siyaasadda haddaad maqashaan waa ninka la yeyna waran cadde. Inaan waran cadde waxaynu ognahay inuu yahay la taliyaha madaxweynaha, inuu yahay oo isla taliyo ayaynu ognahay. Ninkaasi wuxuu sameeyey iyo wuxuu backgroundkiisi ahaa horena waynu ka sheekay, imkanayn yar baan idinku soo celinaya. CID-da kornayla buu ahaa, 91 buu ka yimi. Waa ninkii markaa manifestada la socday raggii kabaha kala baxay, Cabdiraxmaan Tuur ayuu ahaa. Ilaa iyo maalintaa uu inagu soo noqday, ilaa maanta afooyin buu magaalada Hargeysa ku wadi, libaaxyo ku samaysta, hudheelo iyo mukhaaradu ka furta, waynu ognahay. Ninkaasi markii xisbiyada mucaaradka ee hore
ay yiraahdeen waxaanu qaadaynaa mudaharaad waa kuwa isagu soo diray waa kuwii aqbalay waa kuwii u diray miya hadalka hore ka maqashay lacag buu imika inabii soo siiya ama ninkan korankii soo siiyo wuxuu yidhi reerkiina soo kala jajabiyo qaar u yeedho waxaad tidhaahdaa mudaharaadkiiyo wixii ka sheekeen hadda waa wuxuu ogaa isaguiyo kula soo taliyay ninkan in sidaa la yeelo kuraasi buu ninkaasi la hadlaya war miyaanay sidaa ahayn haddaba waxaan u sheegayaa beeshan uu ka soo jeeday isxaaq ee cabdallahi isxaaq la yidhaahdo wasiirka siinaya siduu ku noqdayna waynu ogeyn wasiirka siduu ku noqday waa garanaysaa ninkaas intuu dad niman isxaaqa soo saaro meel geliyey oo la laayay waa tii wasiirka laga dhigay waa ninkii dhammaaye madaxweynaha laga dhigay guddoomiye xisbi lagu wareejiyey olayaa udub ee wasiirkaas istay horta hankiisa waa kaa marka maxay idinla gudbun inta gurigiisa u daadataan oo qabataan libaaxyadanuu meesha ku rabaysay isaga u tuura waayo waxaa aan cimri u harin ee coomaadaa ayaa doonaya dhiiggiina inuu kala raxaan shubo idin iibinaya waa dileen madaxweyne ma doonayo wax kale ma doonayo waa dileen markaa ninkaa la yidhaa damiirkiisu iyo dadnimadiisu ay noqotay dhiig inuu ka kala baayac mushtareeyo ee la taliyaha koranka ilaa qof caadiya lala taliyaa nin ma taliya oo aad arkaysaan wuxuu ku hadlayo oo siduu hadlaya dhoocin candhabuur foodli firqa ah ayuu u noqday la taliyay inta doonaysa oo ka sarreeyay ma garanaysa marka waxaan u sheegayaa reer hargeysa ninkaa dilaalka ee aad aragtaan ee aan ashahaadi ku harin ee dhiigga isxaaq carre ama ree cabdalle isxaaq kala raxaan shubaya ayaa ka qaban laadi ummad yahay goormaad ilbaxaysa beel baan shirinayaa buu reer baa la doonaya in la kala jijabiyo reer baa la doonaya in la kala jijabiyo ninka bilaahanka ee doonaya dhiiggiina inuu ku kala shaqaysto meherado iyo libaaxyo iyo mukhbaarada ka furto dee idinkayd intaa lasoo haddaad daawanaysaan iyo iyo haddaad dili lahaydeen annaga se waajibkaya waxa weeye inaanu idin tilmaano dulmiga taa annaga waajib naga saaran yahay dulmi dad lagu wado la baabiinayo inaan u tilmaano ka ku wada iyo isagaba ogaada annagu tilmaanta un baanu siinaynaa marka ama qaata ama iska daaya idinka idintaalla ninkaasi waa dilaalka siyaasadda marka wax dhintaan waana ninkan waxaanu soo sheegaya waa ninka gurigiisa u soo sheegaya 70 buu hoos u kala qortay waa idinkii shalay arkayay dee ninkii meesha fadhiyaye uu u saalaa profilekiisa u saaraa kan dabagalay ku shaqaystaan dee kan dabagalay ku shaqaystaan waayo iyo idinkii baa lasu kindiray idinkii baa lasu kindiray marka ninkaa dilaalka siyaasadda haddaa iska qaban weydeen cabdalle isxaaqo aday ku taalla markii abaaruhu idinku dhacayay ee aad balanbalayseen ee guruujo ninka la yidhahdaa idiin ooyayay xagu joog booyad qura biyaami idinkii booyad keliya ile waata aa isku wada umul aroortaane miyuu idinkii intaasuu dowladda ku jira xanaano yar meel ba idinka dhisay suldaan habaar boqor agagas miyaan oran guruuse budis la dabateen allahuma balaqtu anagoo idin sheeg idinka idin taalla kala gurta taasi waa qodob waa dilaalka siyaasadda iyo sida ummaddu u aragto iyo wuxuu ku shaqaysanayo iyo sida loo soo diray iyo reerka laleeyay kala jijibi kaasi waa kaa midda kale niman habar awaloo baarlamaankaabaa hadlay bal haddan eega dhibaatada ina haysteen idinka sheekaynayaa 13 buu soo kaakiciyey oo reer haan soo kacay baarlamaan ee qofku markuu munaafiq yahay iyaga waxay isu doorteen danta habar awal keliya qaraniyo wax lawada leeyahay waayo tusaalaan idin siinaya heer 2 la hoos dhigay 23/ ciqaabaha gobollada
ee dhaxalkii inay gaal markii laga hadlayay wayacayna waa lawaa meesha lagu yidhaahda bal lagu badle iyo caynabiyo taleex biida markii loo magacaabayayna way baxsadeena waa lawaa maanta maxayse la soo sarataaka sheeko koron soo maa sagaal iyo lixdanka kalo maxaa qabanaysa sagaal iyo lixdanka kalo maxaa qabanaysa muushu ku soo oga ninkaa meeshaa kaga tuurtaa wax dastuur ku fadhiya idinkaa jira ma garanaysa waa imanaysa dowlad cusubee waaba socotaay taasi waa taa marka waxaan u sheegaya wixii filime habara waleed waraaqaysay badday taalla maantaba badday taal ninkii badin lahaayo baashana waxay ku arooraysaa waa garanaysaa waxay ku reer walba ciidankiisana wuu kala baxaya hal ogaada reer walba ciidankiisa wuu kala baxaya markaa nimanka baarlamaanka ee habara wale 13-kii isa soo urursaday waxaan u sheegaya xaafadiinaad ka hadashee xaafadiina ayaad ka hadashee kama idnaan hadlin wax ummadi leedahay sagaal iyo lixdan yaalka iska taagin ogaada oo idin daawanaya way idin daawanayaan marka ama dhundhuunta oo waxa la wadanaya ka dhunta dantiinana usoo baxa ma kuwana istubriin istubriin dhashee waleegi doona insha allah bismillahi kariim kuwana waxaan u sheegaya dee awal horeba waan ogaa aniga wax iga qarsoona ma jiraan wax naga qarsoona annaga ma jiraan tallaabada qaadaysaan baan oran saa u qaadaysaan baanu aragna waxani waa laysugu yimi ee ama wax la wadareeyaa la heli ama ilmaadee rayaalo waa la kala dareeri haddaa isku daydaan idinkaunba wadanka ka baxaya ogaadi taasina waa taa midda kale waxaan arkay niman gaashaanbuur axmed faarax oo kuwan kasoo jeeda anigu oo hadlay oo ina biixi eedeeyey oo ku eedeeyey xirsi markuu deed la hadlay uu yidhi xirsi baa xisbi lagu wareejiyay aad arkayseendii nimankaasi si wanaagsan bay u hadleen laakiinse nimankaa waxaan u sheegaya waa la garnaqsadaa anigu maskaxdaydan oon ama ahayn cidina ila lahayn yaan ka hadlaa gudinta gudinta markay muruxsan tahay wax ma goyso maanta waa dad saa ugu garacaysa geedka de intaa in leegoo jirifa ma soo goynayso daabkan si marka la geliyo eaad ku garaacdo geedku waa go-a waxaan uga socdaataa gudintan daabkan ku jira waa innagoo waa gaashaanbuur axmed faaraxo waa cali sawir quute waa ninkii hadlayay ee xirsi dhakada ka saarayay wixii ay iyagu sameeyeen ee ninkaa ugu shaqeeya sameeye koronka iyo mujrimka maxay ula hadli weyday ee yidhi lix bilood bay lahaayeeno waa caynkan kaasi meenu gaashaanbuur axmed faarax ahayn waayo gudintaa daabkan ku jira ee laynagu garaacaya waayo kuwan kale cuqaashee lasoo tubay yaa lacagta u direele nabadgelyada hala ilaaliyo inankeeniina intuu inakaahin soo diray ciidan yaa laba gaadi isu qabtay inanka burcee reer bini kii reer binina waa taagaya nabadgelyu ka hadlaya haye kuwaas waayo daabkaa ku jira waayo yaa faragshanka usoo diray miyaana cali sawir quuta ahayn mayd garay cali hambo miyaanu ahayn kuwan burca ka hadlayeele nabadgelyada hala ilaaliyo ee kaayagii xitay koortayadi ka dhex sanqarisaan arkayay waayo jiritaankooda dadka la diidayaa waayo kuwa u shaqaynaya waayo kuwii cumaamadaha inosity miyaanay dhex taagnayn oon leeyay nabadgelyada ha ilaaliyo iyadoo dhiiggeeni maqan yahay oo inta ciidan laynoo soo direyna bixiyana kaa inoo soo direen ku dilay dadkeenii si deriskeena laynoogu diro waayo maxaa u garnaqsan laadin maxaa khaladka isaga qaban laadin khaladka markuu gurigaaga aad ka bilowdo waaniga idin kala kirin gareeyey garibleysa guddidii watay ee aad ogeydeen
دبت كلا درديري عقل الذي نوكل سنسميني ما كغبطها انت هذا نوبك قارن ده هي نوحيو يا برش على انت هذا قارن ديري كان يافديا نيكن قول هذا واي اللي نو استعمالي وايو ما نوكا شامبو رحمة فرحة وقولي بقى وسي دادقي نين محمد احمد انا وهاي وانا وهاي نين غير بطيضة محاين بيت هبرش على السوشي شيخ انك عشان بروح مفارح محاين منافقات الصلاه رمضان او تل طريقين الى هي كقوي والى هي علامه وديفيات وحنا سو تاغنا كل ما بدا نوس نوس تاعنا اي نوس تاغنا وحمر اي لامي مركا دي انا قف الله الله يا غران ماين وبرو وترتين تو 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 وحول الله الله يا نن ودارنا يا وحيل فريا إنه هرجس تشوف مسام خورا بلاجا ويا عمد ودي بتين كيف تهاجن ويا كل شوية ربعك صدرة هير كيو لنا بنحس كل شيء نبت قليل وقع الله يا كرر بنين وعلى ما يمد إلى هيك في هير كيو ديو دن نبي جسي وما كان نبت قليل وقع الله يا ما كان واحد دورتنا وقوة وحيدين ما ملهم ده وين حيدين أنا وقرنك مركا هو مدير هاي بابينا ياتي مركا كان نقصد انت اذا كرن يم مش موجود بين ولا ولا بقول قاعد دين قاعد نحفر دو قولي قاعد اك واحد نحفر دو ما كرانسا مركا واحد ندير شيء قاعد ادي اد باو ما حسنت نفسه وانا احسن باو هذا الشيء لكن سو كنت ارصد كنت ارصد وكنت ارصدها خلط كعدو عاد لي ضحي يا كلامه استعمال يا داب كان كتشرد بنت يا لو قلنا عيا واي داب كان قدين تلقى لي وين عيو مين عيالك عنك يعني وانا شلي نواني يدي كشكي علي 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 صور وتعالي هم بونك على ياو ونجي يدي كشكي 1991 ونو جرو وتين مراد باقة بطي واللي وتي سك ود وعلاش قيسن شري دي انا وحيد دبا برصابيا هي ما يركاها ما قرانين اي دير في كده ما قرانين انا الا انا تكون كان سوق لي دي وحو اوها ما كاسو شقين ما كان ود دوله كنول علي علي هم و دوله كنول وي مركا وحو لي اسنا با خلدنيت oo mid markay bega inuu mudaharaad inay leena eriyanay khalad bay noo wadnay buu kulay weeyay dawladda kuma soo horjeeday ma waa shaqeeyay markii uu koran kariid madaxweynaha noqday hore aan dawladda isku soo darin maalintii ilaahay soo goodba miliya soo fadhi gobolada bari dadkay ka hareen waa caynkan waa sidan oo ciyaari gobolada waadiga ogaay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha adigu a ila waa habaar qabe furuuq ah uu gala وكيو يا ريت يا اخي بري بالو مش غيسني برلمان كان روحو كصوب حي فراكشن برعاء ما هرر كوم صوبحين فراكشن بو كصوب حي لو سوروري ماركا او برلمان كان نكون ايان تهريب تكسو علينا المحيل محيل وعيل ان انا وعد لنا يرانا وديال بينا هايستا da gobol ka togdheer baa saa u galay saasay noqon doonta wuxuu ku shubay wada qodbadeys wadubay ila waxani aalada ilaahay ino sameeyay alxamdulillaahi rabbil caalamiin gambar baa lagu wada fadhiyay aalada ilaahay ino soo galay bal de wad wad aragtay wuxuu ku hadlay wadilaa ka siyaasadda deesna isoo koraye caynkan mid kale aan idin sheegayo mid malaade maamulka u shaqeeyo qurbaha ka tagayo meela nool inta loo ururiyay de loosere ayaa wuxuu duray ingiriiska iyo wanu ashkateenina iyo wacaynkan wuxuu moodayaa aftada inay koranka in lagu jiro in dadkani sharciye leeyihiin waxay kugu darantahay wixii aad hargeysa dadka ku samayn jirtay markaad ku abalay garayso dhul umadi leedahay ayay kugu darantahay moogta dhibaatada ma haystaa waa taa dadku waa hadli karaan xornimada ay sheegi karaan laakiin se lama baaburi karo ashkatooyin ayaanu saas ama samayn doonaa waa caynkan mariyuu sitay waxa la yidhaahdaa waxaa jira mooyi yurubta wax loogu yeedhee noord american in aanu joogno waxaa la yidhaahdaa meesha mariyaha laga iibsado value village mariyaha laga dhintay
yaa la geeya oo dadkaa u geeya oo distrada dad umada kale ha lagu caawo value village baa la yaa North America maryaha laga dhintay iyo kabaha laga dhintay iyo suurarka laga dhintay la geeya ninkaasi markuu imanayay halkaas uu tagay marka waa 50 cents suurkii saddex suud baa loo soo qaadaa iyo laba kabood oo kala kaanahoo dee min iyaguna min 25 cents way waa maryaha la dhigata waa wajeebka gacanta geli waxaasuu idin soo gashay nooligana qaar baa soo ururiyay dimadaa saddex sanadood ku joogay ee waxba uu ka dhaqan waayey ayaa loo soo celiyo da xaaraan u doontay xagga laynin dhididkiisa cunaa inuu qalin iyo buug ku wareega maaha dee qalin iyo buug iyo dad dhac iyo xinjiro inuu ku wareega maaha tuug daalina unba gala marka waxaan leeyahay haddii aad kala garan weydin aad kala garan weydin hargeysa iyo ingiriiska iska kaa khaldameen daaday kuu taalla taasina waa taa midda kale waxay maqasheen oo ay maqlayseen wafdi maraykana timiyo ka timi maraykanka oo madaxtooyada kula kulmo aan taana idin daliiliyo ma aha wafdi wafdi maaha waa nimankii qoomaluud oo dhowr boqol baa xidxidhaan oo way ogtihiin marka qoomaluudkay u doodaan bidixdoodii bay ka hadliyeen ay kala hadliyeen kororka bidixdii ayaa lagala hadlayay u yimaadeen ee niman wada hadal iyo qas iyo nabadgelyo iyo airborka berbere iyo dekedda iyo waxa u socdeen maaheed qoomaluud bay u socdeen waayo iminka waxaa xidhan oo aad ogtihiin guddoomiyaha jaamacadda berbere iyo laba nin oo kale waa tii la isku qabtay arrimahaas u yimid oo waxaa xidhan ka yaray tanalada madow orda adeerkii ruma yaa ku jira kuwa xidhan marka waxaasay u yimaadeen dhowr boqol baa ka xidhan oo bidixa bidixdaasay u yimaadeen niman dan iyo dad iyo nabadgelyo iyo ictiraaf midna u socday maahe bidixdoodii bay u socdeen wixii kaga xidhan meesha ay kala hadlayeen kororka inuu soo daayo qaarra kaxeeyaan qaarra dee ay dhahdaan nabadgelyadooda ay kala hadlayeen in wax la yeelayeen kale ay soo jeelasha ay soo wareegayeen jeelasha iyay soo wareegayeen oo bidixdii yaa lagu wareegayay ogaada taasina waa taa oo dadkii moodayay wafti inay marayso maraykan oo saraakiil leh iyo beenta laydin sheegaya maahe waa bidix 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 baa loo socday ogaada yaan iskaga keen khaldame ayaa waa been iyo propaganda wey wixii de koreel ftixiir baa fadhiya madaxtooyada markiiba riboonadii u gudbiyey ma garanaysaa taasina waa taasoo waxa weeyaan maraykanka iyo waxaan yimid midda kale aan u sheegayaa aan ugu soo celinayaa waxa weeye aan idin leeyahay shacabka canshuur joojin canshuur la bixinayaa ma jirto canshuur aa bixisaan yaana jirin culimaa hadashay jimcihii waxay ka hadleen mudaharaadada waa xaaran ilaahay baa idinku dhaariyay ilaahay baa idinku dhaariyay in xitay diintii mashruuc laga dhiganayaan idin sheegayay inta jeer culimo iyo cuqaal iyo ganacsato ay u tageen ay yeeleen mucaaradkan imisa ahayd uu isagu albaabada ka xidhay maxaa qofka khaladka wada loola hadlayay ee la doonaya khaladna leeyahay in ummad la saaro miyaana cajaayib ahayn waxaa la yidhi gari garto laba nin kama luquudi qusiso laba qof hadday isqabsadaan mid baa gardaran ka gardaran baa loo sheega yaan been lagu wareegi laakiinse hebelle garle hebelle jidle waa xaaraan maqdaca wey xaaraan maqdaca weya way isku sii dilaysaa labadii qof laakiinse haddaad tiraa war koran waad indhalaad ah oo waad dhegalaad ah oo qalbigugu ku engegay oo xaaraan baa ku dardartay oo daab baa tahay beenawaasa meeshana ma lihid awowgaana male ummad isu timi weeye waad gar daran tahay haddaad qaban weydo anaga meesha waanu kaa qaadna oo reer wali ciidanka iskula baxaya muxuu samaynaya baashii baa furmaysa aan garanaya laakiinse
هبل لا معارض كو تطلبوا قف أيو واللي سن كودي اللي رده أيو حقوق ضد اللي عيار أيو وشعب كودي اللي لين أيو ما استوبر بقى مودي سامركا ما استوبر بقى مودي سامركا مهوري بلينا هي بقى خبود داري وحي ماشى أو دورته إنه حنون صنع بقول شيء بعينه إن أكين نصيسان وسيحسان به لكن سمير بنو دي من هنا نوارن وعوان وحرف يسق الصنيع جواز نفقة قاعدة جواز متى كلام هم كانوا قشة جي وحوي حبر أولي حبر شعلة عن بقول هالليا حبر أولي حبر شعلة وحبها كلام دوم دوم مننا واحد إيدي كروتي شجعان بس سمي سين واحد أص سمي سين لو نكا نكيرة وكوا حس سمي نجي سلطان حسن يغير كيس يا أنت وتي مال بيسكتاعي حبر شعلة يقطع الله هل كيسكتاعي لهذي مرك قارن الضاب والنقطان قارن بوري قارن قارن هل كانوا وين كاهن كويس تمشي هل كانوا على همبلة هي كهذا هل كانوا وضيع كت على متقارب قارس يدري يا وحنا أكها اللسان وحس وحس عونا يمها لا بحالة كلا ضغط إن ديري جا كود شتى هي إن أمدن بتبعد سان لك أوحن مش كنا وهبي إن بين كلا كوكبنا وضيع يجنا فدي قاب يا ألف وين يا كرادة يا كهلي وكهلي لولاك وكقاضي أنت سوك سندود بو لكي نهيست وأقول تعسمن دعس أيويس وأديك يسوي أوي يدنتا لما يو أمدوف كان ذكر قبنا يسكت داي أما إنك الحقي نيبا هاي استايلة تكلم شل يبقى وجود الميسين كي رأس لما يد أيوة هذا أنا شاب كله يعني وكح اللي يد اللي بيجي لما يدفني كي رأنا وشيء مر بحتي كبا يدي اللي تحور كلا سوق علي هذا كسي يوم مدي العائلة كلها هيد أنا كلا هذا لا يد ما كي ما شرتين بقول يو كونتون يو صدق ده كلها مال الله لما يكون دمسين لانكرنا مركب واحد دي شيء يا برا ولي يا برا شعلة وحباه قالوا نون نون مننا نكر إيدي كاوتي نكر إيدي كاوتي إيدي كان اسمي جيغان بانو قصم يسي نكر ماشي كخط وري هبرا ولي اسقبو ومالك سلطان كيني قود يتنقل كيني قود هاد ليه ايه الكين واحد السعودة واك انتو نو يا نغادرتي اي غولايه waxay naan dhaqan iyo sinj iyo dadnimo ay naan u lahayn inta tubareeyo waa noo aqal oo waa noo suudaan oo waa noo oday oo isaga cayn kara oo heblaan u aqal suudaan ka dhigan adarkasi waan ka food leedaa sawu ha samaynay sindaladii sub samaynay marka ha laga qabtan kan wadan inta wali dhigeen mu qaban waa si qubanaya ana kulay وطادنا يا إذا مدى نستلي وقادي خير ولا بقى إيدك السكالة بحية خير ولا بهوب كسيب تشيدني وقادي خير ولا بقى ولا يمو وكرنا يو كلام بحية مش ولا تشيدني يا خير ولا بقى وحسي بقادنا يا خير كوجا فكرة مشرو خير كوجا فكرة مشرو مركب واحد لا يا نما كان فرقة يا عارف وين يا كرادة كهاد ليه سقال بقول أو كم أو وحبينا كم غني كان نكى وحاس إذا كم غنابة شجعان صم السنة ولا لسه إن كاير أصل ميت لب بقوله قارين تبوفي أو سقال شد ما شاء الله يو كبوفي أيو إلا قبل كلا ولاد السنة يعير جابو إلا برعو سلعت وقولي وكان دبعتها برجع له أيدنا سوق السنة بقوم دحين بل كان فقشني يا محمود حاشل يا مهند دوف كده أيام كده هنتدي قرن يقولوا لي يلعبت يا عبارة تتكني لمن هي بري يقولوا لي وحبا سكت هذا القصر السري وحبوا عمر بقصو محمد يمو سينو كده سمي النجم انتو نكيس وحب وكسمي ليس قال مدينة داب كده هي ده كيسي نيريون سو او قالسن او مالن اي سو غلاي بريغي ايلد الى ما جعلوا غبا قايم ما سو قصتن وقت واي تاريخنا ما هيسو وحنا ما هيان وحي ظلمي باي دح راحين او نمبر نمبر راعي او نين ميل عشان كهدليو اسو دوغان كرا كوما جرو دبدتو وسو قبسد و خولو نيو ميد داب كيدان هيو وسير ما نهاينو محمود ينت كسرسيبو شيغي ما نهاين غور لكن سي ملائقه سمو غود بوها وحول قبدي حفيز كيدا كش قيمسي أيه وحي يقول تري
maalinta uu adeerkay qabsado iyo xafiiskan kugu dambaysa ina xigaal ina yar baan ahaa buuri ina riyaalo wala soo shaqeeyey buuri silayra wala soo shaqeeyey kana sanad iyo berbaan la shaqeeyey buuri ka waran waa duuban tahayoo dawadinka ogaya wanigii soo geliyey dhowr sannadood ka hor sanad iyo deebaan adigu iyo intaynu gaystay nin reeriyoon soo khatara buu wuxuu dhibaatadii imay muuqan markaa waxaan isla waan tan xanuunsanaysa maxay ku hadlaysaa tabnigii bay ugu dhacday buu maalintu koranku qabsaday iyuu madaxtooyadii iyo airborkii iyo wasaaraddii warfaafinta meel kasta idinka xaaga kiibaa weli daba socotaa oo inta cali hambo laydin soo adeegsado uu ku shub ka shub idin soo diray uqaashiinnii ayaa cumamada inta soo qaatay nabadgelyada hala inagoo baaba walayna baabiyey walayna baabiyey taasina waa taa midda kale waxaan arkay airborki ibraahim leeyihin waa la furo waa been weyn waxaa laalay wax la furo airbori ma jiro waa jay yaroo cad oo meelo diyaaradi mid toddoba qof sideed kama soo degi karto waa been waa barobagande maxaanu aaladan usoo gala maxaanu usoo galay aaladan dadkayaga beenta loo sheegay khayriyadii yaa lagu xaarxaaraa xabigtana lagu cabaa qashinkana laiskaga guraa iskuulkayagii germany baa maqan xoolahayagii noolaha berbera lagu cunaa berbera lagu cunaa markaasaa la doonaya in naloo balaafo wa balaaf ma jiro dadkana waa xisaabtamaya dadkani waa xisaabtamaya stubid maaha dad lagu soconayana maaha waa tahir gooy oo taaganta waxba yaan been laysu sheegin dadkani wuu soo jeesta ama waxbaa la wada yeelanaya ma luu kala daranaya meesha anagu waxaan aan usi aaladan iskamaana soo gelay ilaahay baan maalin walba u duceeya inaan dadkayga messageka gaarsiino oo waxa lagu samaynaya cidda ku samaynaysa aan u sheegno iyo sa loogu samaynayo balaaf baa layaa waxaan ay wadaa balaaf reeraa la kala jijibinaya waa balaaf jeyaro cad baa lagu shuba ben iyo barobaganda wey diyaarad shan qof sitaa kama soo degi karta xaarax bay wallahi been idin sheegi maayo annaga noo sheegayaan been yaa loo sheekeynaya bal yaa loo sheekeynaya international airport bay buraha lahayd maalintii siilaanya qabsadaa la xidha riisan baana loo xidha in ummadani gaajo yahay raad lagu dilo gobolka todhig xoolahoodna noola ciise muuse kubrik nasoo ee royal family waa la xisaabtamayaa yaan la kala xanaaqin waa xaqiiqa waxaanaan kala hadlayaa gari laba nin kama wada qosliso anigu waan garna qasanaya kaaga yarana keliyaha ka naaxaya kayga yarana waa golongolaya yaa boolidu ninkay naaxisay yuu golongol haystaa yaa hamoodine dadkan stubid stubid dhalay hamoodine halkaasaan usoo gala nin nin wata nin la wato nin munaafaqa dilaalka siyaasadda kuwa dhiigga ka baacmushtareeya kuwa la isticmaalo saasaa lagu sheegan ama xuqaal ha ahaadeen ama salaadin ha ahaadeen ama waxay doonaan ahaadeen nin kasta oo daalina waan idiin tilmaamaya buug madow baana wax iskaga qoran yihin ogu shalay maxaan idin ka sheekeeyey marya alool markii dagaalkii dhici waayey siday doonayeen labada reerood inay isugu dhuftaan maidin ka sheekeeyey baskii dharogdon sida toddobada nin habarshaxeele lagu dilay habarshaxeele dishay yaa loo sheekeynaya ya ma garanaysa burcaha habaarka waxaa ku riday cabdi warsamo salabanga maalinta uu marya alool ku saxeexay ee konteynarka lacagtaa keenay maalintaasa habar ku dhacay iyagoo toban bay garan waayeen war waxaa naga daayay war waxaa lagu bayaa dhulkeeni haye kiibaa oo dhaybar u xidhanaya weli idin hortaagan markaa ilahay maanu inkaar dad inkaar ilahay ku ridaya kiibaa la dhegeysanaya odagii guurtidaan u tegaynaa waa habaar qabe aan cirib aan ifka iftiinka kaga tegin cirib iftiinkaa kaga tegin ummad dhan buu barakiciyo baabiyey oo dhiigoodii cabi markaa isagu wuxuu ahaadee dilaalka siyaasadda ina waran cadee halkan uu iminka ka ciyaarayo salabangaal baa ka ciyaari jiray waa inaad kala barataan dilaalka
siyaasadaha diyaalka dilaalka siyaasadaha ragga dhiigga quba iminka ina kaayntiisu waa falantiyeer bilaash ku shaqaynaya inuu qubto. Odaygii guurtida qaar baa u cararaya odaygii guurtida orday war guurti maahe waxaan iskaga bayra ee ka karlaa qaar sulamada wala xulloobi odaygii buu caaya odaygii buu caaya hadda waa ninkaa nacdasha ee dad iyo dunya toona isugana habaar qabaa ee gubay dadkiisii ee kal shaalay halkaa dadkiisii sulamadu ka geliyaan ogeyeen annagaa noo sheekayna noo sheekayna markaa maalintii qabsaday siilay ninkaa mjaca asaasi maalintaasaa airborka la xilay bro 2 times a week daala airbor qaar kale ay kasoo degi jiray oka ma jirto markaas ay anaga intay jay yaroo qaraxa kasoo gureen yurowi iyo meelaha kasoo gureen markuu qubayan say ah airbor baan fura alla calaama idin ka ifi imsa dadkan aanu hortaagnaynan lay wax laydku shubaya waa been caaqiliintiina cawtal dariiqiina wallaahiya وبلاهي وطلاهي وإلهو على ما يجي فيها وح الله عليه وح يقول ده هاي نما يو سلام كه شيء كان ذيك الشيء كان يه وح يقول ده هاي مركا وح أنا ها لبقية تومي شرس تحية تومي شرس معها ديد بقى توين كإنه أبابل النبي أي واحد عاي لين عن نجا ومن اللي ترجع أي شيء لك السودان وقت جا لك وح الله وحرا qorigiisii uu isagu lahaa ayaa laga xaday 3 sanadood buu ka soo laacay markuu jeelkii soo dhammaystay yaa la soo daayay waa burcay hadda eeg markaasaa waxaan maqlayaa oo dadku ay leeyihiin ninkan qorigiisiiba midda kale oo reexaanaba xaday qorigiisii dabeeto waa bisu kiis baa loo sameeyey waa la xiday madheero 3 sanadood adu waa qoriga waa shaarkaagoo kale qorigaagu qorigu waa shaarkaagoo kale ninkii sidaa 3 sanadood kasoo laaqay oo yidhi guddidii reerkan yaa 2013 yaa yaa waa guddidii howlaan u wadnaaye waa kaale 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 baan kuuri meel awl ahay ahay ninkii shaadkiisa yaa lagala baxay ee lagu xidhay meedan ahayn meel ahayn ninkii qorigiisii 3 sanood ma dheera uga soo leeqay meed ahayn ee laga xado war maada reerka u talinaya waa gudoomiye gudoomiye gudud ereer muraar dilaaca ugu dhacay reerkii baan igu kaale kaale goobmeen saanu baabaan saamid koor xidhanna halkan ka saqaraya waarkana muxuu aha waa caaqil oo yuu yahay war miyaanu haysanay hebel ahayn may waa hebel muraar dilaac seefii maanu wada dhiibay reer war wallahi war rugmanaysaan sidaa yeela reerkii imika 900 anaa wata 10 munaafaq oo meelahano xitaa kuwan walaalahay bay ugu direen iyo kuwan maayo karan oo aan ka xoreynayay waxan waan ka xoreyn sidii guri waayo de ilaa deer waxa markaad aragto kii qorigiisa laga inta laga xaday lagu xiray oo leeg waxan ahay gudoomiye reer reer ilaahay baabiyanay markaa meenahay marka caaqilkaagu markuu yahay cawtal dariiq ee kii caaqilku dhahay cawtal dariiq noqdo ilaa xaaraan buu koriyo xaaraan buu tagay islaantana miyaana mucsahan ee suldaankii inta lagu soo shubto hadda waa dhee waa ninkii dhab waayo koranku ninku iska tegaya laakiin se kana tegi maayo suldaankii reer waa sandalad aan la taaban karin loo tii soo jireen ee madaxweyne ee reerka fiidiga marka ugu dhowrfa hamranayo ku subya hadda waa ku sub ku shaqaynay ku sub imika mid mooye wuxuu ahaa suldaaniya wax sheeganaya axmed faarax biciida ayaa boqorkii dhammaa ee shacab ee imika aanu isfahanay xaqa ka shaqaynay af lagaadiyey ka war oo la asulumi jiray di aan weligii tala la weydiin oo dadkooda lagu haysto hargeysa kale iyo dadkaadooda isman dacas beerahooda iyo waxa dadka iska maqnaan ka hadlayna kii ka haystay u nacamlaynayo kii xaqa u doodayay baleerinaya ka war sidii dayna gaafaadhi
boqor buur madow baa laba jeer koranka la hadlo qalaxay yow jawaabaya inaga fadhi ilaa uu nag out siyeyti uu ka sheekeeyey noloshiisa ya boqor buur madowne af soomaaliga ilaahay baa qarin uga dhigay maba waayo way wadeeq siyo waa badan buu soo taagay wakii ka sheekeeyey inaga fadhi maalinta baa karaamad iyo sharafti iyo wuxuu halaaba wuu luma inaga fadhi wuu idinka ogaa marka waxaan idiin sheegayaa ilaahay baan idinku dhaariyay ilaahay baan idinku dhaariyay kuwa nabadgelyada la ilaaliya ubadkoodii maqan yahay gaariga ay intay soo direen maamulkani idiray nabadgelyadana ka hadlaya ilaahay baan kugu dhaariyay dayisiyo doofaarha inuu gumidaam yanaa idinkaa baan idin dhiibi iyaga shaambu ruuxa maqaa inuu gumeedo miyaanahay miyaana mucjisooyinka aynu aragnahay miyaanay halkii cabdi haaruun marayno hadda annago miyaanahay maxaanu aaladan usoo galo inaanu idiin tilmaano stubid keenay oo dulaya oo lagu shaqaysanayo iyo cidda ku shaqaysanaysa loogu shaqaysanayo waynaanu idiin sheegnaa wixii xalaala iyo wixii xaaraan aanu kala saarnaa oo aan laysku milmin yaan laysku milmin imkaba waa asal iyo bila asal dadkani waa ilmo xalaal iyo ilmo xaaraan wey waa dulmi iyoba dagaalamaya dulmideed xaq iyo xaqdarra dagaalamaysa sidaa ku kala ogaadi haddaad aragtaan ninkaa dulmiga u nacamlaynaya ee rasaasta lala dhahay ilaahay baan idinku dhaariyay ilaahay baan idinku dhaariyay ma waxaynu nidhaahnaa oo aynu ku sheekaynaa heedhade siirigaa waa waxaan makhraati lahayn siirigaasa rasaas iska dhacays oo rasaas noqday siirigaa kuwii ku ridayay yaa laleeyay waxumaysamayd kii siiriga sitayna siirigiisa rasaas baa ka dhacaysay mataasaynu dad ku noqonaa oo aynu ku kala saari kari weyn milix iyo beris ku kala saari kari weyn marka ilaahay maanu ina wada ciqaabayn oo dulmiga haddaynu daawano baaba-ayn ma siiri lala ordayey ayaa rasaas noqday bal waxaynu isugu sheekaynayna taasaynu yaalla ee kii rasaasta ridayay layidhi isagaa siiriga sitee kuwii siiriga sitay siirigooda rasaas baa ka dhacaysay ee afka loo soo durto lalaayay dadkii waaya maamul dhan oo siiri ka ooyaya maad arta hadda waa siiri caawaba tuma waayo qofku haddaanu dembiile ahayn dee waxa xaqaa kama cararo haddaanu xaqdarra wadin waa 70 siiri qaata oo meel alaala meesha doontaan mara waxaa ma dhacee waayo isagiibaa inankiisii inta ku raray darajo yidhi kufso hablaa laa ciidan lexso kaxayso ina cabdigahayb guhaad ku shaqayso kan xune dabagale ku shaqayso ina kaahin ku shaqayso sidaa yee saasaana ma ku soo galay dadka cumaamadi yaro xun baan sitay markaan wariyaa 91 kiimi maantana waad aragta qasriyadan idin kala jecaya business maawowgaabaale waa lagugu imanaya waa lagu dilayaa maawowgaabaale dameertii baa xeesa weli aan kaa hadhayn marka waxaan idiin sheegayaa reer walowba ciidankaa kala taasi una waa intaa suldaankii guud ee berjeclena wuu yimo munaafiqiin baa dhinacyada ka taagnayd waa hadda annago weligiin iyo allihiin iyo abiidkiin maad aragteen salabaangaal imikada luqaashii iyo ganacsatadii culimaagudiintii dhexgelaysay waa kii ka saarayso oo salaadiin la jooga ama la fadhiya waa history waa 90 jir dhiiggii buu soo kacay ka waram dhiiggii ayuu usoo kacay kii kale muhanadna dhinacaan ku taagna ee maxamed iyo muuse kale guray suldaankiina wuxuu ku leyay wadnahay xanuunaya waa eegaynaa anugu halkan aaladan waxaan usoo galay inaan ku ragti gareeyo wixii khalada habar baa habar fuushay habar baa habar lagadayo maaha magacan ciidanayga male two times baana waayo kuwa kale aab hooyo ay u cararaan bay leeyihin anigu waa isku dhimanaya habar jeclo dhashay aabahayna waa habar jeclo dhalay nowhere to go meel aan uqaxayaa ma jiro marka maxaa ila gudboon inaan badbaadiya reerkay ilaa anigu waan isku go-ayaa anigu naas jiidna mayhi lug jiidna mayhi manfac jiidna mayhi ogaada yaa inaan isku walaacin yaa inaan isku walaacin waa daawanayaa un satellite
نن لك ريستنا مي نن نلو شقينا مي نن كمن كننا كهبي هيبد السمي هالكاس بوجي مدوبة هتافرو والله هبرش علينا تتدبوا مخلي واحد كلا قبان يسوق لك جيستي دام بالله أنا فروع الباب بدأ ولو كل تري أنت وحبا نقولك حادني تصايا رم على دي سوقة تصايا يا كريم واحد كلا وشري نمبا ما كنت دي مريالي والكوتين أيا نن إنا كاهينا يسحيقان و بي ام ودي و قاريقة دا يحتر دوني مرقا لعاكتي دي كنتين نغرو لعاكتا صوم مرقا لسو برينت غريو ايا ماشا تالا ايا لعاكتي بي ام قلقو دا يحتر لها يو ويدي مرقا با وخلو فطابات مرقا دا يحتر كي ويدي ايا وحويل مجرم كاو ديريك دي ماشا يستي انتو قاريقي اريي و بانشرا arbe kada tole ka kheyo iriyay oo tii qasabka ka laabay oo halka tii afku wi halka ka galiyay ayu awars awal suqaar hortaan masuulta furiyo haa way ka haysteen magaabir yunus tagaa tagaa gibe bashariyan way mayreen ninkina meel bay geeyeen iyo guri intay soo kheyay yey heber jacayl oo suuliye sheekhan diga sheekhan yar ku waxay gar waa kurka haadis wuli waye wuu oo ka sii anaga nala dhacay baa leeyahay stillo laakiin sayl ma la rayaa meesha waxba ka socdeen haba jacay ka fiirso wad fudud tahay been idin sheegi maayo oo wallahi sendeera loo jir marka ina ka ahayn ku dhumanayo ee kana u gelayo dixda koran koran ku dixda gelayo inta ciida farfaro wulee ugu aasa mujrim kuna gelayo warshada harga malta seenki yani garax suuni doonaay niki gaariga uu keenay waxa hooyo baa leeyahay noo keenay niki baa leeyahay war magan isma dhiibne nabad galiyaha magan isma dhiibno niki dagaalkii baa dhacay waxay seendeen de gudub waa kana dawlad waxan allah isticmaalaya wayagi intay soo wareejeen bay warkaas halka ka wareego orod iska tag ila waa ayn baxayse rag sidaa u qaray إساؤس السنية إبوح والبوغ ساقرتي إيه آن دلين إسون لم تجليه أيوه أطلع حقا كسو عيار إلا هو عين بحسي باش باش بلوت نو اختروا يعني وغاد هلا إسكيل علي نكي واد بو ساقر التقاركي مركا تقني كدي وانا ولقى بانجري يوتا وحل سليه ولق ليه عسكري عادي يوم لك نقان قولوا دي دي مالو نو بيساو شخصيان قوطا مركو بوشيد دي هرقاينا كاين دي قلي يا خبتين دواتي كبري لا حبيت بكم يدلين لا سيدي وقالين دي ما قرايسا مركا وحن ايدين شيقية نصبت دا ديانا ديسم ننكو مقام قليي اسكو عم بيكاسي ننكو نبت قليي وكود دي دينو عادو كود دينو وقولي ديني كود دري كو صون نغو وده ما نيسا قفو مركو كو وناتشي ولا وناتشي تاسنا واتا مدى كلا واحد نعوقنا يكرمكو انو كهد لي idinku si kala u qaadateen xirsi si kala u fahmi cid waliba si kala u fahantay laakiin sax xaqiiqadan idin sheegay koranku uu socday koranku wuxuu u socday habar jecelo meel aan halkan ahayn ma qaban karto maaha xirs iyo xusbi uu qabtay iyo waa cayn kan iyo waa xan iyo maaha koorta habar wala habar jecel yeelatay baan wali jawaabta sugayaan maaha xirs iyo ويقول بلن ولو بعقل جاي اسويدي اشا اسويدي ولي هي وحنا ام صومرين وحنا وبسلو كل نقطة وقوريتشي ما ها ايه ما وحمود يساندوكو انو وطني نفو هاي انو وطني الله الله انو غير اسكت ري ما ها سيدا اوقابا كرتان ميل كاري سيدا لبدا غير اوض هاد لامبا ماشي تطالواتا oo gormaan silsilada idinku xidhanay aad naga ilaalisay dariskayga deegaankayga gormaan naga dariskayga iyo deegaankayga ayaa anigaba iyaalatay ilaa waa cajaayib meesha yaalla marku dadku isku khaldamo ay kala garan waayaan lugjiid afartii munaafaqada la galay maryaalood iyo anigii markay kala garan waayeen ka war iska bal ina kaahiniya marku lugjiid naasjiid marfacjiid iyo anigii waan intaba ka xaaraan
markaas ku khaayay xaaladaan ka war ee two times title la soo baxay inuu isku dhimanayo aabahay la isku dhimanayay ana isku dhimanayo marka waxyaalo kale oo fara badan oo buuggaa madow iskaga qoran baa jira waa idaan ka gayoonay oo haddaan ballaqo habar jeclo waa muuqaysante inta habar jeclo iyada gudaheeda bartaa iskaga dishay turaabka ka dabday somalilan ba kamay dhiman iyada iska cuntay nimba ninku waanaysnaade idaba sacdi ninkii snaiberka ahaayee serial killerka ahaa serial killer waa garanaysa ee la qabtay ee annaga ahaa 101 buu dilay axmed faarax iska daa dadka kale yaabar jacada kale yaabar yuunista kale si xitay nin ka yimi oo gacan loola jiro reer beninoo mashiinna xamar kala soo baxay 91-kii oo magaaladaba siraadi jiray balki dee dayala isagaa dilay xumbo sitay khasaara cid alaale dahabar yuunis ba dishay cid alaale dishay wala garanwa siriyal killer buu ahaa iyo qaar kaloo badan oo imika dhiig ku maqan yihiin oo nool waa la ogey waa la ognahay anagu oo aanu ballaqi doono insha allah bidm illahi kariim haddii reerka sidaan laga deyn waayo markaa suldaankii guud ee habar jeclena wuu yimi munaafiqiintiina way u timi aan eegna aya ka hor dhici maayo anigu labise waan sugaa wau garaadeeya garaadays kasoo ma taqaanin garaadays garaadaysku wuxuu la macneeyey soomaaliga idin sharaxe garaadaysku wuxuu la macneeyey dabaal joogtada dabaal joogtana ki yaqaano iyo garaadaysku waa orod orodada guclaha la yihaahdo saan loo daalin loo xiiqin dabaal joogta layaa si la mooday inaad taagan tahay ayaan idin sheegayaan waa u garaadaynayna waanu u garaadaynayna waanu sugayna boqorkii shacabkana waxaan leeyahay hawluwa kuu yaalayna soo gal wax kala jari kara oo reerkan runta u sheegi jira khaladkoodana sheegi karo waxaynu wadnana sheegi karaa adigaa jiree wataa ilaahay xaqii kugu soo riday inta kuu hadhay sidaa uga shaqee sidaa boqor buur madow aada u shaqaynaysa u shaqee ciddii kuu timaadana anagana weydii bal saanu daadka u raacno laakiinse ha isbedeli ha isbedelin buur madow labadeena way sogne waxaanu isla soo jeedna riyaal aynu wada ahayn oo inaga iska soo jeedna sax bay ahayd maalintay ku xureen baad iga raacday maalintay ku xureen ma dheero kuu diray siilaayn yaa diga raacday haysbadbedeli haysbadbedeli halkaa kaga hal aada iyo aada baan idiin salaamaya marka waxaan u sheegayaa anugu soo celinaya dilaalkii siyaasadda inuu waraacade ee kala qaybinaya Hargeysa bariga Hargeysa koonfurta Hargeysa galbeedka Hargeysa hadda waa magaalo bariga buruxo galbeedka buruxo bariga berbera galbeedka berbera warmiyaale wuxuu magaalo ahayn imisa jeer baan ereygaan idin sharxay war midab soocan waa magaalo maayar kaliya leed taliya bilis bay leedahay maxay ilaahay ugu yaa bilaadi yaa dadka u kala qaybinaysa waayo wixii kala qaybinaya baa dee maamulka baa idin haya sooma ee ku shaqaysan jiray waxaan wixii idin kala qaybin jiray yaa idin fadhiya dee meesha bal Hargeysa waa Hargeysa burca waa burca berbera waa berbera ceergaar waa ceergaab lasacanad waa lasacanad awdal waa awdale maxaa isu kala quraysa anigoo gobolkiina sheegan karaya maxaa xaafad ka mid ah aniga yaryay igu yaryanay ama tog dheer claim garaynaya inaan wax ahdaan waxba layga weydiin aniga waxba ka jirin tog dheer anuu claim garayn karaya maxaa bari igu ooday mabay jirin bariye mabay jirin intii aan isyaryanaynay yalla barigaaba la sameeyey miya waalintii xagaa igu wataa maba garanayo ku ambanaya barigana sheegisaanbe intii aan garanayeyna marka ka qaybsee xagaa qabtaa ilaahay ha laga yaabo ilaahay ha loo soo noqdo toobaduna waa furan tahay dulmiga ha layska qabto oo culimo oo cuqaale xaqa sheega oo ha ka baqa ilaahay baa xaqa bal coldoon baa laa ilaaha ila allahu muxamedu rasuulullah ku xidhan laa ilaaha ila allahu muxamedu rasuulullah yaa cildoon ku xidhan jaamac muse jaamac oo qoomo luud haystaana madaxtooyaduna fadhiya sidee ilaahay wax noo siinaya
shalayto wafdi ay u timid iyo dar aad ila joogeen Mareykanka dadkii bidix dhacay uu keenay la maagmaagay inoo ogne maxaa sugaysa maxaa sugaysa culimo uqaale taasaa taagani laa ilaaha ila allah muhammadu rasuulullah tawxiid ka dhakada inoo saarin ugu xidhan yahay jaamac muuse jaamac oo qoomaladuna uu fadhiyaa diintana ka hadlaysan iyo dhaqanka ka hadlaysan waxa kale maxaa culimadu ay ugu hadli weyday aduna idin jamaa mudaharaadku xaraw maxaa xaraana qoomalood iyo masiixi baa dhex socota hargeysa yani mucjisooyinka aynu aragnay markaste la yidhaahdo siidi baa rasaas ka dhacaysa culimiya cuqaale madax ku dhinay adoon weydo sidee uga dhacday ilaa wixii ina bixi sameeyay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ula soo fadhiistay alxamdulillaahi rabbil caalamiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin dhiiggii waa qubta waa madimidii uu sheegay ayuu hanuumayay labadiiba hurday galeen oo degoolayaashii baa hadlay iyana war cadaray dilaalintii way weerdeen ma yeedhaanka ma yeedhaanka ma waashiga ah ee uu caanaa ka cabayey ee uu lisanayay waa ninkii qanqaniinayay bal boqol iyo kow tusaale oo ninkaasi baab ku yahay candhabuur foodle dhuucil firiqo dabeecadaheedi ayuu la soo baxay dumar buu nowya nagaadee golay oo sandaradeen iyo cuqaasheen iyo culimadeen iyo mujaahidiinteen caaya waayo caadadaa ka daada ninkan nin baa moodaysa ballanka ilaahay dhaqan ninnimo inaanu lahayn suuidin maa dhaaran oo waxa anigu waxbaa jira waana sheegi doonaa dhowaan wax badan baan ogahay jiray baan sheegi doonaa bidixdana aan sheegi doonaa waan qarxinaya insha allah bismillahi kariim way ogaan doontaa waa la kala xishoon wey waa la sasoo jiira wax badan badan baan albaabada u ballaqaya manu fura albaabada marka waxaan ku soo celiyay nacaybka nacaybka iyo dadnimada eeg meeshan waxa dad u yimaadeen somalilan la wadalaya in la raadiyo waan ka wada garhelay iminka wayla garmaqsadeen isaab waan ka garhelay waxay igu yidhaahdeen maxaad gobollada waqooyi u tiraahdaa dee waxaan ku yidhi waqooyi un baa la wadalayay oo reerba ilahay meel ku abuuray laakiinse waxaan laan la leeyahay lama wada laha miyaana caddaan ahay miyaa la wadalayay ina bixi inankiisi baa muxuu aha sirdoon lexsan dadka ku diray oo afka duubanayo layn iyo hablaa kufsanay markaan somalilan la wadalayay miyaana somalilan bixi ahay koran dhaqle miyaana ahay midda kale 26 June iyo 18 May iyo maa qaaliya dee 26 June ayaan cadow iska kiciyay maalintana waa maalin islaamnimad snm la yidhaahdo snm taa kuma bay jirin boolasiga snm in la go-aba oo yaa waa ka garhalay dee markaa dee reer hergeysa waxay yaqaaneen muranka murasicin waayo waa naloo garnaqo waxaan iba dhegaystay anigana ay dhegaystay waxay noqotay maalintan xornimada qaaday 26 June ee ka nasiib ka nasaaraha maalinta 18 May waa maalin isaaqaho ay goosteen oo yidhaahdeen manifesto ayaa dowlad soomaaliya kaga dhawaaqday somalilan baa layla yidhaahda oo anagu aanu snmtu dee ahay majoritigii harti maalinta qashinka iska xeedhaan weye waa ninkii adaa waqooyiyan wada deganay markaa markay 26 June iyo 18 May aan kala garan waayo midna aan taaganaa midna hooyadiiba lama qabin runtaan idin sheegay anugu midna waan leglaa qori baa gasta midna hooyadiiba lama qabin ee aan ku kalaba eeg markaa eeg tanaa taagnaa inay been ahayd baan ogaa ila stupid may hiya 12 jir baan sheer ku galo siyaas kaga soo horjeestay stupid may anigu naftayda wax weydiiyay ayna quriyaa saasaan u eega waqooyi baa imika laga dhigaya dowladaha oo mee nimankii hartiye samaro mne ciise mne mee gabooyi saaysaa qumbas wataa quruucan waxbanaga socon maayaan baa kuuri waxaanu wax laan la yidhahdaa ma soconayso
بروباغندا انو وضناي وضع دي بروباغندا حفلات ايلاه ده هينا ولي جاي مجرين منجل ايو منجل الدونو لكن سمعت البنت اللي هو غيوا ولا قلنا لو رد على الشارع هيريت على واحد حاري عبرت اللي وعبه المال هو البوط دوره تاسنا واتا مركا واحد يدي شيخ يا ساك وان ساك السوقري الى ان نمكا عقاشه ina ka heenaya duray ninka mujrim iyo koran duray inaan u sheego daabkan lala dhacayo daabkan gudinta ku jira inuu iyaga yahay ee hadana daab kale maamada hoodi la soo gashay ali han bana fraction tii u qaybiyay ana isla karaa inaad kushub kashub kushub kashub ilaa iyo aad iyo dinimo iyo reer iyo cumamad iyo karaam iyo sharaf way dhamaatay nin walba halkaas uu aad hadaad tirado naagtaada naagtaada qabto la kaalay hoo lacagto wallaahi way keenay halkaas inuu marayna demir saas oo bintay dad hadda anagu weli gibishii kama rogin mana gaarin meeshan geediga ku sii wado shacabkii baa dabay soo haray canshuur joojin baa samaynaysa beerihii baa soo haray shir beerada isagu imanaysa dhiiggana wuu qubanayaa waanu soconayaa dadkanina waa daalay dad istaagaya maha ciidamadana waxaan leeyahay haddaanu nahay habar jeclo nin uniform u xidhan ina koran askari habar jeclo ah oo u xidhan uniform ninka la yidhaahdo dirays u xidhan koran oo ku ilaalinaya annaga maaha waa la dilaya misarkaale xiga mid guul wada ah nin kasta annaga maaha gashi iyo gudubtoona male imbe kaba boqol to ilaa iyo 2017 baan idin weyn waa ka soo bixi weydeen way maqla weydeen gashi iyo gudub uu leeyahay ma jiro reer haddaad degaanka inuu kusoo noqon weydeen ogaada wax idin ku dhaca aniga shaqadayda maaha ogaada gashi iyo gudub aa leedihiin wallaahi ma jiro waayo guryahayagii iyo degaankayagii iyo daxantadayadii baa la haystaayo deriskaygana la dul dhig war ma stupid dhalay baa nimoodisa maxaan u soo garaadaynin garaadayskaasaan anagu jirayay hayguna soo walaacina habar jeclada xalaashaana waxaan leeyahay wararka soo siisa aada iyo aada baa u mahashintii saraakiisha madaxda dhaqanka ila aanu wada shaqaynayna waxaa la saasaynu u wada shaqaynaynaa dulmigan waynu iska qaadaynaa dulmina dad u geysan mayna hala ogaado taa aan ku dagaalamaya waa taa markaa waan ritaar garoobayaan ogaada maalinta degaanka iyo deriskayga aad aragto habar jeclo biyo la cabaysa dibi maqli maysan aniga intayse daabkaasi uu yahay aniga daabkaa gudinta ku jira aniga yahay hadal dayn maayo ogaada aad iyo aad baan idin salaamaya intaasay soo gelisa si ay nabadgelyo sarageena dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.